haddii gobolada darafyadu ay ka go'aan Soomaaliland sidee ayuu eekaanaysa xisbiga kulmiyeysa ma waxa uu la mid noqday xisbiga National United Front oo jiray xornimadii ka hor ama NUF su'aalahan jawaabahooda waxaanu kala soo baxayna sheekooyin siyaasadeed oo jiray ka hor inta aan Soomaaliland xornimada ka qaadan gumeystihii Ingiriiska waxaana ka mid tahay sheekooyinka aan ka soo xignay buuga Gees iyo Gees ee uu qoray qoraa Maxamed Saciid Gees kaas oo ka soo xignay sheekooyin kale oo qaarkood halkan aan idinku la wadaagay kuwaas oo ku saabsan taariikhda Soomaalida gumeystihii ka hor iyo kadib qormadan waxaan idinku soo gudbiyay maadaama oo ay u egtahay mid taagan waqtigan qoraagu waxa uu ku bilaabayaa waxa Soomaaliland ka jiray waqtigii isticmaalka saddex xisbi oo kala ahaa Somali National League SNL National United Front NUF iyo United Somali Party USP Somali National League SNL iyo National United Front NUF waxay ahaayeen xisbiya ay leeyihiin beelaha dhexe halka United Somali Party USP uu ahaa xisbi ay ku bixiyeen beelaha darafyadu xisbiga Somali National League SNL ayaa soo dhaweeyay xisbiga darafyada ee United Somali Party USP oo ay iskarabsadeen iskarabsigoodii waxa ka dhashay in 33 kursi ee golaha xeerdajinta uu ka koobnaa ay heraan 23 kursi oo ka mid ah halka xisbiga National United Front ama NUF uu isna helay halkii kursi ee soo haray markii xaaladu halkaasii maraysay taageerayaasha xisbiga kursiga kaliya helay ayaa xana kadiyay xisbiga darafyada oo waxay garaabada chaadka ka soo hadhay u bixiyeen USB magacaas ayaa aad u hirgalay magaalada Barbara ayaa waqtigaasi calan weynaysay oo camirayd ahaydna magaalo ganacsi ay cid kasta ku nooshahay Hindi Carab iyo Galaba Hargeysana waqtigaasi waxay ahayd tuulo aqalla Soomaali u badan ay ka dhisan yihiin marxuum la oran jiray Haaji Cawleed oo reer Boorama ahaa oo deganaa Barbara ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu marfash ku yaala magaalada Barbara la soo fariistay bijinchada Haaji Cawleed garaabadii ayuu ka saaray bijintii uu sitay dabadeed waxa uu soo haray dhowr qori nin marfashka fadhiye ayaa ku yiri Haaji bijintii waxba kama soo harin Haajigii waxa uu ku jawaabay haa walaalkay hadii garaabada laga saaro bijinta waxaas ayaa ka soo haraya isagoo oo sii raaciyay beesha dhexe hadii USB ay ka tagto oo uu la jeeday beelaha darafyada hadii ay ka tagaan sawsada mijintaasi noqon mayso qoraagu waxa uu leeyahay waxaan kaftankaasi ku xasuustay markii aan warbaahinta ku arkay mufti madax dhaqameed reer Boorama ah oo ka cabanaya saami qaybsiga madaxda iyo shaqaalaha dowladda dhankaas oo ah dhinaca beelaha dhexe oo sadbursiyo ku haysta dowladda kulmiye qoraaga oo ka sii sheekeynaya Haaji Cawleed waxa uu leeyahay hadallo badan ayaa ninkan laga diiwaangeliyey markii askartu dalka qabsatay ayaa Haajiga lagu yiri dhalinyaro kacaan oo waddanka dhisaya ayaa dalka xukunkiisa la wareegay waxa uu yiri Haaji Cawleed dameerka yari waa uu ka qurux badan yahay dameerta dhashay inta uu yar yahay hase yeeshee marka uu koro bariyo waxa uu noqdaa dameerkii uun qormadan waxaa ku sii lifaaqan ciwaan kooban oo ah beelaysiga iyo habdhaqanka madaxda Soomaaliyeed wasiir ka mid ahaa dowladdii madaxweyne Cigaal oo ay aad isugu dhowaayeen oo muddo dheerna la soo shaqeynayay Cigaal ayaa waxa uu jeclaystay in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda wasiirku waxa uu ka soo jeeday beelaha dhexe ee Soomaaliland waxana markaasi xilka wasaaradda uu jantay hayay wasiir ka mid ah beelaha darafyada dega habeenkii dambe ayaa casho uu madaxweyne Cigaal u sameeyay wasiir ku xigankii arrimaha dibadda ee Itoobiya oo waqtigaasi ahaa wasiirkii ugu horreeyay ee yimaada Hargeysa oo ka mid ah golaha wasiirada Itoobiya marxuum Cigaal iyo ninkii wasiirka ahaa ayaa waxay ku kulmeen cashadaasi marxuum Cigaal ayaa sheekeeyay oo yiri waxaa waqti badan iga qaatay sida aan isaga ilaalinayo qaladaadkii iyo gabafkii ay sameeyeen madaxda Afrika markii xorriyadda ay hanteen taas oo uga jeeday qabyaaladda iyo qof jacaylaysiga isagoo uu dardaar warinaya wasiirka oo ku leh kaaga qaadi maayo xilka aad tamatay nin harti ah.